cutubyadan ka tirsan qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ah dufcaddii sagaalaad ayaa maanta magaalada Baydhabo tababar loogu soo xiray. Taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka sareeyo Guuto Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciirow ayaa ka soo qayb galay munaasabadda tababarka loogu soo xirayay. Waxaa sidoo kale munaasabadda xiritaanka tababarka ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Cali Subaq, wasiirka wasaaradda warfaafinta Ilyaas Cali Nuur, agaasimiyaal saraakiil ka kala socday ciidanka xoogga dalka, booliska, nabi sugidda, asluubta iyo ciidanka AMISOM. Ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray waxay gaarayeen 200, waxaana muddo 2 bilood tababar ugu socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana tababar noocyo kala duwan isugu jiraysiinayay saraakiil ka tirsan dowladda UK. Taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeyo Guuto Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciirow ayaa la hadlay islamarkaasina la dardaarmay ciidanka maanta tababarka loo soo xiray. Waxaan uu kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii cadowga ugu difaaci lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Maalin edan weyn oo farxadni ah dhammaanteen, may dareemaha ah ini aragday un guulaysani, islamarkaasna un gudbahayna qaybaha kala duwan ee ciidamadeen dhammaan saaxiibadiin kala liin gudbahay. Geek may hube ini arday cadowgiina arday gamaarohay oo uusan faraxsanayn, isigna faraxsantiin iyo shacabka Soomaaliyeed oo arday san daawadaw may shacabka may dareemay abni iyo walqabad iyo ciidamo iyo kunduraan inay haanbaxeen oo lintaba bari, isigna may dareemo haytaana inaysan halleen tababar jir ahaan iyo maskax ahaan iyo dhagaraha cadowga maleegaw sidiinin ku horseeda fadi inaysan barateen. Yaa arday dareemahay runtii may etiin dadka Soomaaliyeenka qaalisan etiin, markii aan saas lahaa way buu dhiigiin yaan horteen shacabka Soomaaliyeed. Tababarkii soo rangaaday liinjadiidii walbana waa uusan horti in kasaaneen liin kordhi, taasoo arday lagu qiyaas qaadaw laka dabaqaw khiyaamooyinka cadowga aadaha ka horjeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way baa cudud aruursanu antan rege hadda arday antan ka aruursan walkas oo degdeg ah sida arday masiibooyinka dhulgariirka abaaraha fatahaadaha dhammaan walaasdom ku qayb qaadada koro ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed waayo cudud aruursan oo mar walba la hala koro siisiinba la socotaan shabaab hadda si isdaba joog ahaan isdhiibo hay arag waaytan beryahan may ogaadeenna ilaan wala dad walgorda ka jara anigu arday wala iyo wadaan diin ahayn oo dadkiisho lay dhabaatay hayaan ya fahmeen si isdaba joog ahaan isdhiibo ahaan beryahalkeen shabaab isiigna arag waaytan may naftatiin sinki dhiri geliyay haan isin arday kasaasan oo arday shabaabka ah ani fari indirtaan ertaan may la warnay oo anin indi looy adin aan dhamatoy walaad meel ka haytam la fahamti ay badaa baan galo aan isku galo walaal siin weelawna ma leh. Siraaj Shaysa warbaahinta qaranka Baydhabo.